qaar ka mid ah culimada diinka ku dhaqan magaalada Buuxhole ayaa walaalaha Islaamka ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha Masjidul Rawda oo muddo gaaraysa sanad iyo 4 bilood qabya ahaa. Masjidkan oo maanta la bilaabay dhismaha dabaqadii labaad ayaa waxay culimadaasi ugu baaqeen bulshada Islaamka ee ku dhaqan daafaha caalamka inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Maxamuud Yuusuf Dhoox oo ah mas'uulka gacanta ku haya dhismaha masjidkan Rawda. Sanad iyo 4 bilood la soconayay guul baa laga joogaa alxamdulillah. Qayb yar baa inagu hadlay dabaqii labaad, wax hal maalin la shubo ayaa hadhay, hal maalina wax la shubo ayaa hadhay. Salsalaaxdiisa iyo dee sagxadhigiisa iyo maaragtay ushii soo badan tahay oo daaqadihii 25 daaqadood uu doonayaa gurigaa sare aan weli la gelin iyo mooyaane. Laakiin shubki uba hawsha badnaa ee birka iyo ahaa garaaidka iyo dharaxa iyo shiidan iyo sawirka ahaa qaybaa hadhay. Allah soo dhamaystiro dadka islaamka meel uu joogaba cadaan iyo madow xarab iyo cajab inta ma uu soo diri jireen lacagta way soo dhiseen sidaa uu sheekhu sheegay. Waxaan idin rajaynaynaa ilaahay idankii mustaqbalkiina uu hagaajiyo qabalowna muraadkaaga aad doonaysaystan. Allah soo dhamaystiro dadka islaamka meel uu joogaba cadaan iyo madow xarab iyo cajab inta ma uu soo diri jireen lacagta way soo dhiseen ilaahay horta baa mahad leh. Masaajidka sanadka iyo siyaadada soo socday maanta dabaqii labaad uu taamka in yar ka hadhay ilaahayga inoo taamiyeelay baa mahad leh. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala dadka maalkooda iyo burqooda iyo maskaxdoodaba isugu geeyey baytka ilaahay. ilaahay subxaanahu wa tacaala inama yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. ilaahay uu yidhi masaajid waxaa camira oo dhisa waxa weeye man aamana billahi walyawmi alaakhir. ilaahay iyo aakhira qof rumeeyey unbaa masaajid xoolo gashada oo dhisa. qofka masaajidka camiridu waxa weeye dhisidee ma aha unaad dhex fadhiisata qura ma aha. haddaadan guri ma dhisin maxaa dee dhex fadhiisan oo ku ictikaafi oo ku qur'aan akhrisan. waa maxalul cibaado, waa maxalu tacliim, waa meesha islaamka laga xukumo, meesha ilaahay subxaanahu watacaala dadka xoolahooda ku bixinaya. ilaahay waxaan uga baryanaa masaajid qofkii dhisa ilaahay jannadu uu uga dhisayaa. haddaba dadka islaamka ah laa ilaaha ila allah muxamed rasuul ee masaajidku uu yaallo ayaanu ka codsanaynaa masaajidka inay soo dhammaystiraan. maxamed cabdi casiis maxamed kalshaalo news.com Buuxhole.